وعنا ونعكسين رمال أخيار تندا ونعيسا إيميل كستو تشوكتان با كسو دو هذا مركلا يبرنامج كيني فلاقين تا قضا بضان كسو قاضا وينو وحا كميدا وراركي قدام بي حالة الاسغانو إيا قدام إياها بارلمان كسو مالي لان إدي وذمير كا عبدالرسا خليف إيا مشارحة مدحتني ما إيا وضاني عبد الرحمن عرو إيا مدحويني هوري سوماليا فرمالشو او كلمي او وليبا كو كلمي دالكا قدر هوتيل حياد ريجنسي يو قرشها عصب اي لغو سو حوالتين يو دقالكا لاسعانات خوب يلا عقنا لغو قونديي او هالكا سي لغو دتشي قرشها سي يدينا عاكلا مدحوينا صومالي يحسن شيخ محمود او لغو كلمي حوغا يا قرمدا ميدو بي انتونيا غوتاريس او ما تبوغا شكو يميد مقدشو يو دينا عاكلا وحانكو سو قادلين برنامجكا ارقيقا وقابل سن صومالي لان وضع دكتور أدنى آدم إسماعيل وكهذا الشيء سيدي الصومالي الصومالي الحرير كودا يس سيدي وهبون أي وضع شقين لهايان مركز لبعض الدول ذود وفتجي إرسمالي قطب قيمة أي مركز هل كسيك تشيدسي قطب ديد عين سوق هذا ضلنا قطب ضايع قطب بكرة عين قا سوق هذا لنا برنامج كوسود وهذا وهاك أنكو بلون برنامج كي حالة مجال الله سبحانه وتعالى هذا وحيو أكتر مد لسكون صاحب يعيدا يلا عقل الله صورور سنة يو ومركزي حد حق عيدا كهو أنت أهي أي ديار قلو حوجن أي كوتيران يضو سراكيل بدن يعيدا بدن أي حد كوسو قريان مجال الله سبحانه سراكيش سو حق ما ترتين يدل بانتي وحيد بيت كتشوجي يو مركزي قرب تشوجي يو كوي قرو وتشوجي كل أي الله سبحانه اسكوجي مادن إذا ما بضن أي يجون شلي تولي يميد أو صخران قبيل كلا أو صخران كتسو جهدا ومركز كمريع على سهام وقت هيود ميليشيا هذا لكن هو بضن وطي لكن أحد هو قاسين كل هدية أيضا كقرن كوجو تلاقلين إن أيكو أول سيام بالي لمركا عيد الفيدريجا أيقولي قد دوران ده حق العيد كي ويا ورع صبر يدين هيا هذا ما أو كسر دعي دين عاي قدر تولدي قدر ملايين بلايين دولار كوب بحين يسسيدي دقال kalaas aalood loo sii xoojin laha waxa shalay toola tagay dalka qadar gudoomiyaha dibadmeerka ah ee baarlamaanka Soomaaliland ka fidnooday waa Cabdirasa Khaliif ayaa halkaasii shalay ka dagay waxa uga sii horeeyay gudoomiyaha isaguna ahla musharaxa xisbiga ama ururka wadani ee Cabdiraxmaan Cirro oo halkaasii isaguna la sheegay in uu ku sugayay dalka qadar waxa lagu kulmay hotel kala yiraahdo Hayat Regency halkaasii waxa isaguna ku sugnay madaxweynihii hore ee xilka laga tooray ama laga guuleystay sida sharaf tale ee moobtay looga guuleystay kaasi oo ah magaciisa farmaajo ahna ninkii ku caan baxay in uu Soomaaliland had iyo jeer deeq mucaawinaad kala dagaalan gudaha kala dagaalan fidnada hadda oo socota ee la saarnaad ku socotana waa ninka horinaya ee koob iyo 20 kan in ee daaroodka ah ee in Soomaaliland jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo furfuraan ugu tafaxaytay wuxuu kamid yahay rag rug cadaaga ah ee marka hoggaaminaya isagoo Cabdi Saaxal ee fulin xagga maaliyadda oo qaabilsay shir bay ku yeesheen halkaasi cirrano markaas uu ka qayb qaatay dawladda qadar ayaa iyaduna shirkaasi daadihinaysay laba nin oo ganacsadaaba iyaguna joogay oo kasoo jeeda boosaaso hadaba waxa halkaasi la isla jeexay oo la isku afgartay in ay dawladda qadarna bal ku qaaday inay balaayin dollar bixin doonto si dagaalkaasi guul looga gaaro oo hadafka ay leeyihiin ay ka gaaran kaasi oo ah in koox de chaabada huwanta ay argagixisada isku soo urursaday laascaanood sidii ay ugu guuleysan lahaayeen ciidamada qaranka ee Soomaaliland ay jilbaha dhulka ugu dhufan lahaayeen ay markaas dawladda qadar sheegtay in ballan qaaday lacagtaana bixinayso iyada qadar wax laga soo marayo lagu yiri xagga dhinaca imaaraadka saaxiibladii tahay Soomaaliland markaa waa caado baa lagu yiri dhinacaas laga soo istaaray moogtiisa darteed in awoodi qadar ay ku fiday geeska Afrika oo farmaajo uu soo noqon doono ay ku riyoonayaan moogti waxina wadi si ku noqon doona cirran wuxuu leeyahay anuu xagga inda Soomaaliland tan qabsanaya marka waxa weeyaan hal wada qadaroobo qadar hawada qabsatay magti geeska Afrika oo dhan marka halkaas laga beer la xawsaday sheekh bay u magacaabeen balahri markaasi qadar isku dubaridka hawlka hawsha dagaalkaasi sidee uu finance gareen lahayd ay moogtay ay de saliid ugu shub lahay dabkaasi holcaya si ayagu hadaf fog u gaaraan in saameynta ku yelanaysa geeska Afrika dawladda qadar balahri waa sida warar halka laga soo gaaray ay sheegayaan oo waliba
ila xogagaal ee ay xaqiijiyeen shirkaasi markii uu dhamaaday ayaa waxa la sheegay marka in labada nin ee ganacsadaha ah iyaguna u dhashay Majeerteenka ayaa ballan qaaday iyagu hub iyo saanad in Yemen ka yibin doonaan gawaari badan oo qabaalaha la yibinayo iyo dhishikayaal hub badan la saarayo hub kale noocyo kala duwan oo artillery ayaa Yemen laga yibinaya lacagto dhana qadarba bixinaysa farmaajo isku duwa ka ah ciri iyo moogtay de Cabdirasaq Khalifna waxa weeye ansixiyayaasha iyo hubka sidii loo qaadi lahaa ee isku gudubri lahaa hawsha waa in markaasi dagaalkaasi waxa la yiri Soomaaliland gabi ahaanba laga takhalusa halkaas lagu ansixiyay isagoo ciri wuxuu isleeyahay in Musabbihi baa laga takhalusayaa isaga lagu sheekeynaya laakiin hadafku ma aha Musabbihi ay leeyihiin farmaajo iyo nimanka kale ee hadafka daaradisku waa in Soomaaliland waxa la ilaalada la tirtiraa oo moogtay aanay aqoonsi waxa helin iyagu waxay aaminsan Soomaaliland hadii ay gooday dawlad noqoto in aanay awoodi daarad oo dhab jiraynay baabaysay aaminsan yihiin ay de noqonayaan sida kurdiyiinto kale bar Soomaaliland raacay bar Soomaaliya raacay bar Itoobiya haysato bar de moogtay Kenya haysato ee Soomaaliya dhabay Itoobiya Kenya ba ku nool imakasoo inta ku nool qabiil ee Itoobiya ku nool ee dir ah ee Soomaaliya xitaa kuma noola laakiin iyagu uqdad bay qabaan waxay leeyeen bar Itoobiya naga haysata bar kale Kenya raacayaan bar kale Soomaaliya raacay Soomaalilandan intay kala raaci madaxtinimo danba oo daarood ka noqonayo Soomaaliya jirimayso halkaas ku fikiraya farmaajo marka waa in Soomaaliland jilbaha dhulka lagu dhuftaayo aan la tiraafin buu aaminsan yahay aqoonsi iyo xasina aan u soo tagin la baabiya erran ay sagal yar oo kale laga tusay waxa la leeyahay Muusa kursiga laga qaadayaayo ee deetada doorashooyinkii la qaban doonaa asaasi kurtu hadii magay Soomaaliland sa aqoonsi ku hesho waligaa madaxweynaha luqul mees dhinacaas laga tusay isaga moogta laakiin hadafka daaradisku taa uu ka fog yahay hadafka kale qadar ay leedahay inuu ka fog yahay iyadoo waxay la doonaysaa in farmaajo saameyn ku yeesho geeska Afrika oo dhan waa awood xoogan ku yeesho si markay saameynta ay qadar ku lahayd geeska Afrika uu soo noqoto isku soo duubo shirkaasi halkaas lagu falaqeeyay dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay maanta booqasho uu ku yimid xogayaha arrimaha qaramada midoobay oo maanta markii hore si booqasho ku yimid magaalada Muqdisho halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhaweeyay labada mas'uul ayaa waxay isla eegeen amaanka iyo markaas sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta xagga amaanka iyo moogtayda mucaawinaadka iyo wixii gargaara sidii moogtay Soomaaliya ay waa qayb qaadan lahayd si dadka loo gaarsiin lahaa gaar ahaan waliba waxa hoos loo eegay dagaalka la saxanood taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in sida uu haboon loo xalin doono arintaasina ay tahay in loo daayo dhinaca Soomaaliland in xalisa arinteeda oo aan igu faragelintooda samayn kareynin maadaama labada dal markii hore midoobeen laba gobol oo waaweyn ay ahaayeen oo isku biiray sidii in wax loo xaliyo ay tahay hadii marka anagu aanu xalisna ila faragelin la sameeyo de waxa meesha ka baxaysa moogtay wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya marka sidii hore la isku biiray 6000 wax loo xalinaya taasi ay ka gubtay garaadada iyo nimanka 22 ka nin ee daaroodka ee moogtay ku midoobay G21 ee dagaalka horinaya isku soo duub waxa hadda la sheegayaa marka in dhin Soomaaliland dhinaca siyaasadda ay wali guul hor leh ay ka gaadhay oo marka la mari laayahay waxay doonayaan moogtay nimankaasi daaroodi madax mareen in lagu qasbo Soomaaliland in Soomaaliya soo farageliso oo waliba hubka Soomaaliya haysatana adeegsato si ay u garaystaagto nimanka caalamka buluuga ku waashay moogtaydi aaminsan caalamka buluuga waa filina dema aaminsan filinka ku matelayaan yacni maaha dowlad jacayl iyo Soomaaliya jacayl iyo moogtay waxa maaha Soomaali jacayl yihiin dema ay xasuuqeen ama ay baabiyeen ilaa iyo Siyaad Barre ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo farmaajihii joogay intuba waxay ahaayeen dictatorship xoog iyo muqtada ku muqooniya bay doonayeen si iyagu xukunkooga u sii waaro marka waxa weeyaan maaha Soomaali jacaylka maaha ee waxa way ka tahay dad xukun jacayl ah marka waxay doonayaan ujeedadii ahayd in Soomaaliland moqtiyo la isku dhufto maamulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya taasi doonayeen laakiin si taas meesha ka baxday dhinaca kale hadaba shalay tolo waxa ka hadashay ergeyga Soomaaliland u qaabilsan wada hadalada Soomaaliya munaasabad laga hadlayay markaas shirka ay leeyihiin loo qabtay in rasmiga waftiga ka socda oo ay faahfaahisay muhiimadda ay leedahay in la helo laba dowladood oo iskarab yaala oo Soomaaliya iyo Soomaaliland la kala yiraahdo
kuwaasi oo loo training wada shaqeeyaan ay waajib tahay taasi oo marka waqtigaasi dhaqan ee risaaba laga socday ay u sheegtay marka in ay u sheegeen dawladooda hadda hoggaamisa moogtay de Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay dardar galiso habkii moogtay loo fududeyn lahaa aqoonsiga iyo traffic Soomaaliland taasi oo ay tahay biya kama dhibcaan oo waliba haddana ay tahay waqtigeedi hadaba qodobada aadan iyo markaasii wargadii ir Soomaali ay hoggaaminayay Sultan Hooley waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkayga xaqiiq raadis iyo channelkayga kale ee xogta Soomaa qodobadoog iyo live halkaas ku daawan doonaa barnaamijkayga imigtaas ku dhayay tiriyan dambe nabadgelyo.